إيد وناكسنا إذا اللي هي لبسنا إيه اللح بلود قرانك وكمقناي وحانو ما هالعلينا ديق درجو لانتا أي يونيفرسال تي في كلها لا وقوية أمريكا أو تسيجي دوينها فرسمada ujeedin waa deeq darajo iyo studio ay ku leedahay University TV Eid wanaagsan ila daawada skip comedy underground waa Abdixakiin BR this your boy dad badan waxay weydiiyaan Donald Trump haduu inta maxaa lagu xasuusanaa guess it. Fake news I don't know horta Soomaali Maxameday hadaan nahay dad suuq xoolaha su'aalo ay weydiiyaan waxay dhahaan Abdixakiin maxaa ka cabsi geliyo runtii aniga waxay cabsi geliyo cungan bomba lahaw aan ka cabsoona inta uu isleeyahay laga cabsado sida aabaha iyo awowga inuu nagu soo tuuro gudaalka ridada dheer nooc loo yaqaan plastic suuqa xoolaana waa taqaanaan kaaralaha kuruday maal sooto maaladeedta waa qabow badan ilaa dhulka hoostiisa waxa ku jiro nuclear kala sheegay ilaa ninkan wuxuu saarayaan leen masaakiinana reer suuqa xoolaha nahay marka ilaaha noo maqan shiinaha ayaa wuxuu soo saaray mashiin tuugada soo qabto oo magaciisa la yiraahdo E211 daqiiqada ugu horeysa wuxuu China soo qabtay 2000 oo tuug isla markii Japan ayaa adeegsatay waxay soo qabtay daqiiqadii 15 tuug Mareykanka ayaa isna masana adeegsaday asagana waxay soo qabtay daqiiqadii 1200 oo tuug mashiinka waa la qaaday Soomaaliya la geeyay daqiiqada ugu horeysa mashiinka waa la waayay marka waxa la leeyahay suuqa xoolaha xadeen marka iska soo celiya bilaa عليك wadanka Maali hadii aad xaaskaada isdagaashaan oo booliisku ugu yeerto oo lagu xiro oo lagu soo daayo oo hadaa tishiisaan aad dib ugu noqoto oo mar labaad ay ku xirto booliisku way ku qabanayaan suuqyada magaalada oo dhan ay kugu soo wareejinayaan kadibna waxay kugu tuurayaan qashqubka la yiraahdo akaka number 1 marka rag badan oo faaraxyaal badan waxay dheen waxa looga baahan yahay shuruucdaasi suuqa xoolaha marka wixii jawaabo waa noo soo diri kartaa anay deeq darajo ninba maalin walba markuu salaada ka baxo wuxuu ku duceysan jiray inuu Ilaahay u sahlo xaas labaad maalinta dambe salaada markuu ka baxay oo rabo inuu ducada bilaabo xaaskiisa soo ag fadhiisato markaasuu wuxuu yiri Ilaahayow saa isku ogeyn hanoo ahaa hirid DJ Facebook horta wuxuu isku bedelay maxkamad iyo tacsi laakiin aniga waxa soo dhan waxa iga daran waxa arkaysa dad online 24/7 they don't like none they don't share none comment waxba kama sameeyaan kuwaas oo kuba ay tiri hiban nuura mana dhiman mana noola bilaa عليك iskaga baxa Facebook hadii kale live soo gala oo iyo telefoonka salaaxa oo qiinay nin madow ayaa wuxuu soo koray diyaarad waxay diyaarad Russiana islaana ay fadhido oo rasiista oo daanyar wadato diyaarada markay cabaar socoto musqusha galay uu soo noqday markuu soo noqday ayuu wuxuu waayay tufaax iyo muus meesha u saarnaa wuxuu yiri muuski iyo yaa cunay iyo tufaaxi meesha ii saarnaa markaasay tir walaalka yaa cunay wuu fiiriyay daanyarkii wuu iska aamus cabaarka bacdi islaantii musqushi aaday xariifka daanyarkii uu eejiyay islaantii way soo noqotay waxay tir maxaa daanyarku u dishay wuxuu ku yiri waa arrin family ee soo halqabsi warta Soomaalidu waxay tiraahdaa marmarka qaar kood meel qaldan ayuu kula galaa nin taksiila ayaa halqabsigiisu wuxuu ahaa taasaa dhibaataa tagaasiliida badankooda waxay ka wada hadlaan sida wad ognaa suuqa xoolaha meel dadka ay ku qeexeeyaan oo baatog la yiraahdo wariya cali oo maanta baraf baa daay taasaa dhibaataa warayda alboorka jiqwa taasaa dhibaataa warayda suuq ma jiro taasaa dhibaataa maanta dad xaaskiisa soo wacay waxay ku tiri maxaan hooyadii imaanayso wuxuu ku yiri mataqaan taasaa dhibaataa dadka hooyadii dhibaataa waa loo kala yaacay madaxana u jeedin reebtigii waxay ugu dhaheen katasho kan madax ma ahan reedoogeen waxay ugu dhaheen wiil hoob wiil balaata marka reer suuqa xoolaha ay weydiina labadooda ka been sheegay maxkamadda ugu sareysa Denmark ayaa waxay soo saartay sharci dhahayo gabadha xaaska waxay ku ninkeeda ku rakibi kartaa qalab sheegayo meesha uu joogo gabadha ugu horeysay Ilaahay baa rabaa oo arintaas fuliso oo ninkeeda wax ku rakibto Soomaaliya Denmarkeedka ay joogaan markii Soomaali Maxameday xageen oo la wada hadana faaraxyaash bilaa عليك lacala hadii la mamnuuco makeup-ka ee dumarka marsadaan xaliima ah hadda taqaan oo suuqa xoolaha degan oo isku xaafadtiin amar labaad baran aba goorma xaafad soo degtay waraa ani waayno ay kulada mugta qasab fiirinaysa الله حليمة عدي قورمي قبتي دبل ما قوة حي شيد نماذا قارك ريف سوق حولها دانا وحيدها دمشق دانتا حريف شيد
oo qadada ay u goysay wuxuu rabay inuu kasoo xariifto suuqa bakaaraha alla ilaahay laamigu yimid gaaracna ma haysto baabuur gacanta u taagtay nasiib wanaag baabuurku uu istaagay markuu uu istaago oo baabuurku fuul wuxuu ogaaday baabuurku inuu qarax saaran aniga dad reer suuqa xoolahana waxaan sameyn lahayn waa naqaan adiga maxaa sameyn lahayn rag badan oo waxaa arkaysaa oo roog loo saaray markay aroosayaan dumar badan oo Soomaaliyeedna aad waxay u neceb yihiin bidaarta tusaale ahaan qofta kadidiyooga qabto xalaabta tolka gadaashiisa joogtay oo mar walba waxay ka nin bidaar laa ma qashiini nin bidaar laa adduunka nin biija qabana waa ka soo agtoosay ilaahay baa ruux anyway ka soco sawirkaana u jeedi Turkiga ayaan tagay oo jeedin aniga ayuunaas leeyahay iyo inaad artaysa ii sheegtay iyo daryeel la'aan 7,000 saan ku bixiyay xaliimadii itiraada adeer iyo abti darbaan afka gelina amiin lacag badan ay gashay you feel me dalmarna meeshu ka balansan laakiin ana kaga hormaray alaabtan tolmo maaha waa alaabtan forever ma sha Allah oday oo reer Burca wuxuu daawanayay Universal TV banaanbax ay sameynayaan reer Beedhabo maayl kwele ariiro kooyaase buq markaasuu cabaar buu daawada wuxuu fahmi waayay waxay ka hadlayaan markaasuu wuxuu yiri wallahi bilaa kuwan ba xaq u leh inay Soomaaliya ka go'aan marka reer suuqa xoolaana ku raacsanahay odagaas bas waa ka soo horjeednaa arrintaas